Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda nala socota meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Salaaban Xasan Diiriye iyo casharadeenii IELTS for Migration ee idinkaga imanayay kuliyadda Del Professional College ee ku taalla magaalada Hargeysa. Fadlan casharka like saar, share saar, commentigaaga ka bixi, sidoo kale subscribe ka saar. Sidoo kale waxaa muhiima inaad beelka furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta casharada ka soo burqanaya kuliyadda Del Professional College. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luqadda Ingiliishka in kuliyadda Del Professional College ay qaadanaysa bishan 11-aad ee classes cusub oo Ingiliisha oo isugu jira bilow dhexdhexaad iyo weliba dhammaystir. Sidoo kale waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ah in la siinayo course 4 bilood soconaya oo free ah. Kaliya wuxuu isku diiwaangelin doonaa ardaygu $15. Okay. English course, IELTS for Migration. A1 speaking, ayaynu ku guda jirnaa, waxaynu ka maraynaa lesson 17, darsigii 17-aad. Maanta waxaan ka hadlaynaa restaurants, maqaaxiyadaha, eating out, in dibadda laga soo cunteeyo. Restaurants, maqaaxiyadaha, iyo eating out, in dibadda laga soo cunteeyo. Okay. What foods cuntooyinke are most common ayaa inta badan lagu badan yahay in your country wadankaaga? What foods cuntooyinke are most common ayaa inta badan lagu badan yahay in your country wadankaaga? Rice with meat, bariis hilib leh or fish ama kalluun leh is the most common food ayaa ah cuntada inta badan la isticmaalo in my country wadankayga. Rice with meat, bariis hilib leh, or fish ama kalluun is the most common food ayaa ah cuntada inta badan lagu badan yahay in my country wadankayga. What's your favorite food? Adigu maxay tahay cuntada aad jeceshahay? What is your favorite food? Adigu waa maxay cuntada aad jeceshahay? My most favorite dish, saxniga inta badan aan xiiseeyo. My most favorite dish. Sixniga inta badan aan xiiseeyo, macnaha wuxuu ka wadaa cuntada aan inta badan xiiseeyo is rice, waa bariiska with meat oo hilib leh, an iyo weliba vegetables, khudradda. My most favorite dish, sixnigayga aan inta badan xiiseeyo is rice with meat, waa bariis hilib leh, an vegetables iyo weliba khudradda. Are you, ma waxaa tahay a vegetarian, qof khudradda cuna? Are you a vegetarian? Ma waxaa tahay qof khudradda cuna? Or mise waxaa tahay meatetarian, qof hilibka cuna? Meatetarian waa qofka hilibka cuna. Qofka khudradda cuna waxaa la yiraahdaa vegetarian, qofka hilibka cunana meatetarian la yiraahdaa. Marka are you a vegetarian, adigu ma waxaa tahay qof khudradda cuna? Or meatetarian, mise waxaa tahay qof hilibka cuna? I like anigu waxaan jeclahay to eat, inaan cuno meat, hilibka. Haddii aad leedahay waxaan jeclahay inaan khudradda cunana, I like to eat vegetables ayay noqonaysaa. Labada qofna sidanaa loo kala sheegaya, vegetarian qofka khudradda cuna iyo meatetarian qof hilibka cuna. Bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno. Okay. Do you sometimes, adigu marmarka qaar, eat out, dibadda ma ka soo cuntaysaa? Do you sometimes, adigu marmarka qaar, eat out, dibadda ma ka soo cuntaysaa? Dibadda ma ka soo cuntaysaa waxaa laga wadaa maqaaxiyada iyo meelahaas ma tagtaa? Badan, igu celi. Markaad qofka hadalkiisa maqli weydo, waxaad dhihi, badan, igu celi. I mean, waxaan ka wadaa, do you sometimes, adigu marmarka qaar, go to the restaurants, ma aadaa maqaaxiyadaha, to eat something, si aad wax u soo cunto. To eat something. I mean, waxaan ka wadaa, do you sometimes, adigu marmarka qaar, go to the restaurants, maqaaxiyadaha ma aadaa, to eat something, si aad wax u soo cunto. I sometimes, anigu marmarka qaar, go to, waxaan aadaa, the roadside eateries. Maqaaxiyadaha yaryar ee wadada hareerteeda ku yaalla. Roadside waa wadada dhinaceeda, eateriesna waa meelo wax laga cuno. Inta badan waa bahal yar ama kabar yar ama gaari lagu sameeyo sandwichka iyo waxyaabahaas ayaa la yiraahdaa roadside eateries. Waa gaari ama tukaan yar oo la dhigay wadada dhinaceeda, waxaa la yiraahdaa roadside
eateries meelaha wax laga cuno ee wadada hareeraheeda. I sometimes anigu marmarka qaar go to waan aadaa the roadside eateries maqaaxiyadaha wadada hareerteeda ku yaala, aan iyo weliba the restaurants maqaaxiyadaha and the restaurants iyo maqaaxiyadaha wax laga cuno. What is the reason? Sababtu maxay tahay? What is the reason? Sababtu maxay tahay? When I get bored, marka aan ku caajiso. When I get bored of, marka aan ku caajiso. Homemade food, cuntada guriga lagu sameeyo. When I get bored of, marka aan ku caajiso. Homemade food, cuntada guriga lagu sameeyo. I go to the restaurants, waxaan aadaa maqaaxiyadaha. Halkaas u fiirso. When I get bored, marka aan ku caajiso. Of homemade food, cuntada guriga lagu sameeyo. I go to the restaurants, anigu waxaan aadaa maqaaxiyadaha ayaan aadaa. Bal casharka qaybta kale aynu u gudubno. Okay, which food, cuntada, do you like most, ayaad ugu jeceshahay? Homemade food, cuntada guriga lagu sameeyo, and iyo outdoor food, cuntada dibadda lagu sameeyo. Which food, cuntada, do you like most, ayaad ugu jeceshahay? Homemade food, cuntada guriga lagu sameeyo, and outdoor food, iyo cuntada dibadda lagu sameeyo. I like most, waxaan ugu jeclahay, home-cooked food, cuntada guriga lagu kariyo. I like most, waxaan ugu jeclahay, home-cooked food, cuntada guriga lagu kariyo. Because, maxaa yeelay, it is hygienic, sixadeedu way wanaagsan tahay, and healthy, wayna caafimaad qabtaa, ama caafimaad ayay leedahay. I like most, waxaan u jeclahay, home-cooked food, cuntada guriga lagu kariyo. Because, maxaa yeelay, it is hygienic, sixadeeda wanaagsan. Hygienic, sixadeeda wanaagsan, and health, waana mid caafimaad leh. What is your favorite drink? Waa maxay cabista aad xiisayso? Cabitaanka aad xiisayso. What's your favorite drink? Waa maxay cabista aad xiisayso? I like, waxaan jeclahay. To drink, inaan cabo. Fruit juice. Fruit juice. Casiirka miraha ah. Fruit. Fruit is juice, haddaad tiraahdo waa isku mid. Fruitna waa mirihi. I like to drink, waxaan jeclahay inaan cabo. Fruit juice, casiirka miraha ah. Juice waa casiir, fruitna waa miro. Are you on diet? Adiga ma diet aad ku jirtaa? Cuntadaada miyay dheelitiran tahay? Are you on diet? Adigu cuntadaadu miyay dheelitiran tahay? Yes, ha, I am on diet. Anigu cuntadeedu way dheelitiran tahay. Macnaha qof cuntadiisu ay qiyaasan tahay miyaa tahay? Waa are you on diet? Adigu cuntadaadu miyay qiyaasan tahay? Yes, ha, I am on diet. Cuntadeedu way qiyaasan tahay. Do you eat? Ma cuntaa? The junk food, cuntada xunxunee junk foodka loo yaqaano. Junk food marka waxaa la dhahaa biisaha iyo hamburgerka iyo waxaas adduunka waxaa looga yaqaanaa junk food. Do you eat, ma cuntaa? The junk food, cuntada loo yaqaano junk foodka ee cuntada xun loo yaqaano. Once a month, bishiiba mar. Once a month, bishiiba mar. Halkii bilba mar. Once a month, bishiiba mar. Waxaan filayaa darsigaas ee one speaking-ka ee ku saabsanaa restaurants maqaaxiyadaha iyo eating out in dibadaha wax laga soo cuno inaad si fiican u fahanteen. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.